alahana igu filan ciyaarkii bis alqalchaan maxaa kugu dhacayna miyaanad arkayna oo jilicsan yahay miyaanad xasuusanin waxay ciyaarta noocaas la ciyaaraysidna naga daada ciyaarta ina keen adigana orhano soo saca waxbaan kuu sheegayay inte aniga isoo raaci inakeen aabbahaygii libaax ahaa oona tanaasulka badnaa nasiib wanaag cumar haddii illahaba ha sheeginina haddii kale adiga wejiga ayaaba ku qoro laheede ninkan waa kor oyled maxaa kaa qaldan horta walaal adigii sheeg idinka waxaan dareemoy ma dareemoysino idinka dartiin ma ninka loo garaacay mawduucana iska xirna waa idin baryaa haddii kale cumar wuu ka xumaanaa adeer balantuu qaada maadaama waa saxantahay mawduuc anaga aan bedelno wax kalena aan diiradda saarno aybike baarka dhalashadiisa wax ma u qorshaysay ufo ma aqaana runtii waa ku wareersana goormaa dhalashadiisa beri waay waayahay maxaad ku fikiraysaa olja maxaan kaloo samay lahaa ii sheeg shan teela ayaa jeebkay ku jirtan oo xalfad weyna u qabana oo qurux badan hay ufyaaqe inta ka keena aniga lacagta xalfad ugu qabanaa haddaa lacag helaa waab uu qabalaa isoo moogid naag faqiira sidaa gacalisa ka dhigtee hadda waa kaayaa kaa caabiya maxaa samayna ani marka shan daqiiqa oo keliyaad haysataa waxaad idhahay sidii dheh waayahay waqti badan ma haysoo shan daqiiqa bis ayaan haystaa laakiin waxaan rabaa su-aalaan ku weydiinayaa inaad iiga jawaabto sidii lilaayaadna iiga jawaabaysaa caakifuuligii aniga been kuuma sheegin beenta dhexdeenna adigaa keena soo ma ahaana hadalkaaga waa runtaa iska dheh laakiin xilligaas haddaan been keeni lahayn xilligan ma iga tanaasuli lahayno ah maya arrimahaas baan u laabanaynaan haddana middaas maan ka hadlayna caakif ilaahan kugu dhaariyey maxaan uga hadli waay maxaa dhacay tusaale meesha aan nibhaad aan ka doontay adiga haddii aan kaa doonan lahaa meesha nibhaad aan gacanta ka soo qabsaday adiga haddii aan kaa soo qabsan lahaa oo geesinimada hadda aan leeyahoo kale aan dadka la hortegi lahaa ma iga tanaasuli lahayd maxaa ku hadlaysaa haddana warkaasayd maxaa ku keentay aniga haddaan xiriirka aana kuu jari lahayn adiga xiriirka ma ii jari lahayd suusaan taasaan rabaa in aad ii sheegtid caakif aniga waxaan rabay cunugaaga in aan dhalo wax kastoo dhaco iyo qof walboo naga hor imaadaba aniga waxay iga ahayd cunugaas inaan dhalo soo ma xusuustid haddii aan rabo in aan kaa tanaasulo waxaasay timaan ku khamaari lahaana macnaha wax walbaba anaa ku ciyaara soo maa aniga sababtayday wax walbaba u burbureen waan aamini lahay su-aashaasoo dhan inaad iweydiinaysid caakif sidaan oo dhan ha isku bahdelin waayahay ma heli karaa macnaa fursad aan wax ku hagaajiyo oo khaladkii hore aan ku socdo wax ma lay raadi karaa fursada caakif hadda waad cabsan tahay adiga waxaad ku hadlaysid iyo wax kaleba kale ma ogid beri maskaxdaada markay dib u soo laabatana kibirkaagii isla weynidaada ayaa dib ugu laabanaysaa marka caakif aniga middaaseeta uma baanay dhibkaas kama bixi karo sidaas daraaddeeda waa ku baryaa marba waqtiga inaad iga lumiso haarikaa mar dhow meeshaana imaanaysaa marba adigoo xaaladan ku jiray inay ku aragto orod iska bax waan ku farxi lahaa haddii aad bixi lahayd haddiiba adiga aad ku farxiis hadda waa iska baxay macasalaam
معقول ما هذا السفر كان إلا بابيه يا سفر كان قرحة بدل ما الله وخيب لك الديك رياخ أسيك دول من مكسوع تام بس مكسوع ترنت إيش يا جلان قداري يا واتنا فير إنا إما خليس عمل سمايو أنت ما واحد مك شيء كردي ما خنت حتى أسيا هلو جانس ما سانا مكودي بوي سوما مايا مايا قالك يا أبدا ديفك هل سوا ما حين عنك جانس أهن واهيا جانس وإيه هاللي كرتها هاي واهيا كو مشغولن المركة وحيرا ربيد أنك عطس دو إقعد إقعد لبات ماله حتى نفس الدين إقعد ونقصينا يا وحنكو ديدي كرمالها عنك وحقي يلا ذاله بري بارك دلشو دي سواي أي بكين وحي سمي سما تقانو وحر من عاوي كرتاني حوغو ير سبريس أو سمينينو حلو عاوي دفعا يا أخوك عاوي كرا معقول ما تانيك عاوي لما فلانا ربنا باركني يوم أخلي أدريس كالسحة ذا ستوس أسوأ بارتان كلها سوفتو أنين لما فلانا ذي إجعال كرومانتك اللوغو كالهري أنيك اللي وملك لك راذين إنك سو بارك قرح لي ذي وحيا بان أسوأ أنك لجعلان أسقع لكي سي وحلي باتا مالهن أنيك حلنا أنيك سيدك دك كلا تورا رنتان وايا مركا واسكرا عني واحدو بسكرا عني ميا موت الهر كهرا يقودن بيسارك انقر حدو بانينا مخلو اهدي هذا وحي سرونتي تيدا كالي عدكا ما داما مخلي رونا هانتي وانكو فرح انكستو دان اي سوا وعدي كالي لابا مفرح لكن حيلقا دونتو اي سوا وعي كرتا معنا واحلا قبط بدي ماشا ميال نفس دريا اوكي ودم بينو حيلة دامي أنا أصحاب أيامنا هاي، وقدرين كرا صحيتي. واو هذا هل دونا ما عن كسي. أساس ما عم يتري. أنا جحت مع حوج عن كسي. والله بالله لو فان كوا هاي. Düşmezdim bu aşka Havalarda soğuyacakmış yakında Sen üşümez misin Ben yokken yanında Ah sevdiğim Ah bir tanem Ah bilseydim Düşmezdim bu aşka Havalarda soğuyacakmış yakında Adı gana mukul jiri kiri la anta ana ma jiri kiri duruk Ma qana wa han samay aniga Ah sevdiğim Ah bir tane Ah sevdiğim Ah bir tane kuwan la ku biya yanka soo dhigay si aan hal xabo qaadatin laakin guriga markii aan ku geenay run ahaantii waan ku sii waana wadi way haddii degdeg indir bi qabso hadii sumay amal macnaha madax adeeg inta samays qashinka ku ridaysid mugsiinaana ay sanaa duruu waxan ku sameeyna waxba ka magalin ni si karta adigoo raaliya ido inta gana tahay qaadan ah sevdi ah bitana هو الخبصة هاي نكام باكي نكشغ يا مامليا ولا لو كذبل ولا لو كذب فيري العجا سبب بنا أنا يوسوق عشان حقي جهن إنك قاتل عبتها من لوبه أنا يا أخي أنا ما شقيت وياتنا